magaalada Boorame ee xarunta gobolka Nawdal muddooyinkii ugu dambeeyay maalinba maalinta ka dambeysa waxay ahayd magaalo kobceeda dhanka dhaqaalaha horumarkay aad isu soo tarayay waxa magaaladan ka hirgalay wadooyin laami ah oo la jaan qaaday magaalooyinka kale ee Soomaaliland taasoo keentay in magaaladan ku soo bataan gaadiidka isticmaalaan dadka ku dhaqan magaaladan oo aad u soo tira badan ee muddooyinkii ugu dambeeyay dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Nawdal waxay saaka intooda badan isha ay la raaciyeen taariikhda inta la xasuusan yahay macradkii ugu horeeyay oo lagu iibin doono baabuurta oo laga furay gudaha magaalada Boorama macradkan oo loogu magacdaray Sheibe Motors waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Boorama waxaana saakay daafaha macradkaasi lagu iibiyo baabuurta ee laga furay magaalada Boorama lagu arkay dadweyne aad u fara badan oo aad ay u farxad gelisay furidda macradkan lagu iibin doono baabuurta kuwaasoo u soo daawashatay baabuurta lagu iibin doono macradkani Sheibe Motors ee ku yaala gudaha magaalada Boorama munaasabadii xariga loogu jiray macradkani waxa ka hadlay maamulaha macradka Sheibe Motors waxa uu ka waramay taariikhda macradkan isagoo sheegay in macradka Sheibe Motors uu xarumo ku lahaa magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland isla markaana xaruntan cusub oo maanta ka furtay magaalada Boorama ay tahay mid la jaanqaadi doonta xaruntaasi magaalada Hargeysa ku taala maamulaha Sheibe Motors ee magaalada Boorama mudane Xuseen Xaaji محمد ميزان او اسنا مدشان فريتان كه كه اللي ايا وحا او شيغي الى ايبين دونان بابورتا وقدن بيسا اي عالم كان لغا استعمالو ان وحان ما انت بورا مكفرين معرض كدور اي بابورتا وحا كير قيلن اسا شركة دي شيبي موترس شيبي موترس وحي برانش بكل داي كل سومال لان ولدي دوردان ورعو بربرا هرقيسا ويس ايدا بتعسيغلال لان وحي كل داي برانش كل داي نيروبي Salaadiin xillibaano siyaasiyiin wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo iyaguna goob joog u ahaa furidda macradkan cusub ee Sheibe Motors ee lagu iibiyo baabuurta ee maanta laga furay gudaha magaalada Boorama ayaa hadalo ay madashan ka jeediyeen waxay ku soo biyashubanayeen sida ay ugu faraxsan yihiin taariikhda macradkii ugu horeeyay ee lagu iibiyo baabuurta ee maanta laga furay gudaha magaalada Boorama marka baabuurta bedelina waxaanu la tagnay Hargeysa midna waan geynaa yaa midna waan ka soo kaxaynaa maanta waxa weeye halkan umaa laga kaxayno dee la geyn dee kale la keeni doonaa ama laga iibsan doonaa haddii la yiraahdo dee laga iibsan doonaa markii ugu horreysay ee uu Hargeysa ka furay meel yar baa waxa la islahaa horta maxaa lagu fulayaa maasha allah waa taa gobolkii oo dhan ku faaftay kani waa wax loo baahnaa waa maalin mawlidi allah barakeeyo maalin muuse masa fiican waa maalin mawlidki mawlid nabigii baan joognaa bajaaj baa la keenay war baa sheer kurkur lacag ku socotaa baan 400 baa joogta maanta waa loo baahnaa basaskii baa idin kana waxa weeyaan kii saddexaad oo waa loo baahnaa macradkani Sheibe Motors ee maanta laga furay gudaha magaalada Boorama waxa uu noqonayaa taariikhda inta la xasuusan yahay macradkii ugu horeeyay oo lagu iibin doono baabuurta oo laga furay gudaha magaalada Boorama Cabdi Fattah Axmed magaalada Boorama